أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسو دواد ورقة قلبنمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قو عصوبتاي سبسكرايب سار كومبيل كفرو داو ورر كيو قدن بيه وقلبنما أربعة خوضب حساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك xog xasaasi ah laba qarax oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay kii u dambeeyay mas'uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka badbaaday faahfaahin ayaa laga helay qarax xoogan oo ka dhacay degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir gaar ahaan agagaarka hotel Guuleed ee degmadaasi kaas oo joogtiisa laga maqlay meelo kamid ah magaalada Muqdisho goob joogayaal ayaa ku waramay in qaraxaasi uu ahaa meena dhulka la galiyay oo loo yaqaan soo boodada halista ah oo maalmihii u dambeeyay caan ka noqotay magaalada Muqdisho oo la eegtay gaari nooc ah Soomaalidu taqaan qoqanta oo la socday gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada Yaqshid Cabdullaahi Shiilo gudoomiye Cabdullaahi ayaa ka badbaaday qaraxaas la beegsaday gaariga xilli uu marayay hotel Guuleed afkiisa hore hase yeeshay waxa ka dhashay khasaaro dhaawac ah oo soo gaaray ilaaladiisa gaarka ah ee la saarnay gaariga inta la xaqiijiyay saddex askari oo la socotay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada Yaqshid ayaa ku dhaawacmay qaraxa kuwaas oo si degdeg ah loogu qaaday xarumaha caafimaadka magaalada Muqdisho intaas kadib ayaa waxa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska dawladda federaalka Soomaaliya oo xiray wadada kadibna sameeyay baaritaano kooban walow markii dambe ay wadada fureen oo halkaasii isaga tageen lagana qaaday gaariga la qarxiyay qaraxaasi dhacay ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo barqanimadii maanta qarax miino degmada Kaaran ee gobolka Banaadir lagula eegtay gaari nooc raaxada ahi si kastaba ha ahaatee amnigii ayaa faraha ka baxay isla markaasina hoobiyaal ayaa lagu xoorayaa xerada xalane qaraxyadii ayaa tirbeel noqday farmaajo filo Soomaaliya ayuu iska dhex fadhiyaa waa uu tanaasuli la'yahay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho dhibaato xooggan ayuu u soo hooyay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee keli talisnimada raba isla dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dadka lala eegtay faahfaahinno dheeraad ayaa asna ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho qaraxa oo ahaa nooca miinadaas oo boodada ahi ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah ugu dhacay degmada Kaaran ee gobolka Banaadir kaas oo geystay waxyeelo kala duwan wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi lala eegtay gaari nooca raaxada ahi oo ay ku xirnaayeen makarafoonada loogu talagalay in dadka looga wacyigeliyo cudurka caabuqa 19 isla markaasina halkaasi lagu qarxiyey waa qarax siyaasadeysan qof shacab ahi oo gaari saarin isla markaas sanadaha war dadka afka xirtaan yaa laysa salaamin cudurka ayaa jira sababta loo qarxiyay ayaa ilaa iminka lala yaaban yahay ururka al-shabaabna weli ma sheegan qaraxaasi ila deegaanka ayaa sheegan qaraxa uu ku dhintay wadihii gaariga sidoo kalena ay dhaawacyo soo gaareen askar iyo dad kale oo la socday baabuurkaasi goobta uu qaraxu ka dhacay oo ku dhow garoonka kubadda cagta ee qoob dooro ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya si kastaba qaraxan miino ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darro oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ugu dhacay gudaha magaalada Muqdisho ugu dambeeyay qaraxii weynaa ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday maqaaxida Luul Yemeni isla markaasina dad aad u fara badan ay ku dhinteen si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday markii halkaasi qaraxa u dhacay dad badan ay ku dhinteen kama tacsiyeynin asiga oo filo Soomaaliya ku dhuumaalaysanaya isla markaasina doonaya sidii uu dadkaasi u sii gumaadi lahaa haddii uu diirnaxayo dadkaasi qaraxyada lagu dhammeeyo waa uu u soo tacsiyeyn lahaa halka adduunka kale markii dhibaato ay ka dhacdo durbadiiba Twitterka iyo Facebook-ka tacsi uu ku soo qoro dhinaca kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa saaka ku geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan injineer Maxamed Maxamuud Boonow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanka ayaa u geeriyooday xanuun hayay maalmihii u dambeeyay sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eeladiisa marxuumka ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka wuxuuna soo noqday wasiir dowlihii Sheikh Shariif Sheikh Axmed Allah u naxariistay xildhibaanka sidoo kale waxa uu golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka soo tirsanaa 2012kii Allaha u naxariistay waxaa geerida ku timid xildhibaanka ka tacsiyay ra'iisul wasaaraha xilka sii haya mudane Roble iyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya mudane Mursal Sheikh Cabdiraxmaan xildhibaan Maxamed Maxamuud Boono uu ka sokow siyaasadda waxa uu ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Allaha u naxariistay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah sir la helay madaxweynihii hore ee Soomaaliya farmaajo qorsheynaya inuu ka baaqdo shirka xalane lagu qabanayo xogo si qarsoodi ah u soo gaaray calansida media ayaa sheegaya in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi farmaajo uu qorsheynayo sidoo uga baaqsan lahaa ka qaybgalka shirka lagu qabanayo xalane
madaxweynihii hore ee dalka farmaajo ayaa raba inuu wakiisho wasiirka arrimaha gudaha haddii laga diidana uu wakiisho ra-iisul wasaaraha federaalka soomaaliya Roble Xilgaarsiinta. Xogta aan helna ayaa tibaaxaysa si loo bahdilo beesha caalamka waxaa la qorsheeyey in agaasimaha sirdoonka ee soomaaliya oo muqdisho ku sugan in uu qadka taleefoonka wax ka hago oo qofka wakiilka ka ah dowladda la muujiyo inuu go'aan lahayn. Hadda ka hor ayay dhacday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isagoo shir xasaasiya kula jira midowga musharaxiinta mucaaradka isagoo tanaasulaad samaynaya in uu taleefoonka u soo diray ama warqad qoraal ah u soo diray Fahad Yaasin, kadibna lagu amray inuu dooda shirka ugu dambeeya wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo wasiirka waxbarashada. Bahdilka ku dhacay ra-iisul wasaare Roble ayaa markaan mid kaas mid u eg lala doonaya in lagu bahdilo beesha caalamka oo markii dooda kululaato go'aanna qaadan waayaan aragti ka socota xukuumadda Xilgaarsiinta in laga waco taleefoonka Fahad Yaasiinna si uu go'aan kama dambays ahi isaga u soo saaro. Si kastaba ha ahaatee, marmarsiyo culus ayay soo bandhigay rabaan fila Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa wajahaya khatar siyaasadeed iyo dowladnimada oo la macno tiray, lamana oga dowladda tan midda ku xigta sida ay wax ugu bedeli karto dhaqan rugga ku dhacay dowladnimada Soomaaliyeed. Filla Soomaaliya ugu horeeya milkiilaha dowladda Fahad Yaasin ayaa doonaya markaani in arrintani marmarsi u sameeyaan si uu u fashilmo shirka la doonayo in lagu qabto Xalane. Dhinaca kale, James Swam oo warka soo saaray weerarkii Xalane iyo khasaaraha ka dhashay, wakiilka xogayaha guud ee qaramada midow qaabilsan Soomaaliya ayaa ka hadlay weerar hoobiyaal ahi oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Xalane ee Muqdisho oo ay degan yihiin hay-adaha caalamiga ahi. James Swam ayaa qoraalka uu soo saaray ku cambaareeyey weerarka ayaa xaqiijiyey in ilaa lix hoobiya ay ku soo dhaceen xerada Xalane. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax hanti qaramada midoobay ah oo waxyeello ay ka soo gaartay weerarka iyo khasaare nafeed oo ka soo gaaray shaqaalaha qaramada midoobay ku sugan Xalane. Si kastaba, danjire James Swam ayaa sheegay inuu jiro khasaare weerarka ka soo gaaray dad aan ahayn shaqaalaha qaramada midoobay oo ka shaqeeya qaybaha kale ee garoonka Aadan Cadde oo xerada Xalane ay ku jirto xindaabkiisa ayaa warbixinta lagu yiri. Waxaan cambaareynaynaa weerarka hoobiyaasha ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen aagga garoonka Muqdisho. Waxaan soo kabasho degdeg ah u rajaynaynaa dadka ku dhaawacmay weerarkaasi ee ku sugnaa qaybaha kale ee garoonka, ayuu yiri James Swam. Inkasta oo ay jiraan ficiladani rabshadaha ah saaxiibada Soomaaliya ee caalamka, waxaa ka go'an inay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ayna sii wadaan taageerada horumarinta waddanka, ayuu yiri James Swam. Dhinaca kale, taliska ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ayaa war saxaafadeed uu ka soo saaray weerarkii ku sheegeen in ay ku dhaawacmeen saddex qof oo ka tirsan shaqaalaha AMISOM. Saacaddu markay ahayd kowdii duhurnimo iyo 15 daqiiqo, Al-Shabaab waxay dhowr hoobiye ku soo weerartay xerada Xalane, halkaas oo ay degan yihiin AMISOM, UN iyo hay-ado kale oo caalami ah oo ay ka go'an tahay u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Saddex ka mid ahay shaqaalaha AMISOM ayuu dhaawac fudud soo gaaray, waxayna heleen daaweyn fiican. Xaaladda markii dambe waa la xakameeyey, tallaabooyinka taxadar ahi oo lagama maarmaan ahi ayaa loo qaaday si loo hubiyo amniga iyo nabadgelyada shaqaalaha, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay AMISOM. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.